calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo si xun u aflagaaday madaxdii hore dalka isla markaasina ku sheegay inay yihiin tuugad kuwaas oo ula jeedo musharaxiinta mucaaradka oo ugu horeeya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina sheegay in beelweynta hawiye 12.5% ay ka yihiin soomaaliya isla markaasina halkaasi ayuu ku baahdilay beelweynta hawiye Roble oo iminka waxba aan u reeban beesha hawiye iyo madaxdii hore ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamuud xuseen Roble ayaa sheegay in beesha uu ka dhashay ee hawiye ay tiro aad u yar ka yihiin soomaaliya inteeda kale Roble oo habeen hore hoygiisa magaalada muqdisho ku qaabilay suxufiyiin iyo qaar ka mid ay madaxda warbaahinta ayaa yiri qabaailka labada ah ee galmudug iyo hirshabeelle ka soo jeeda oo aan aniga ka dhashay waxay siyaasadda soomaaliya ka metelaan 12.5% oo keliya balse waxay isku muujiyaan in ay siyaasadda hogaamiyaan looma joojinayo ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble caro xoogan ay wajigiisa ka muuqata ayaa inta badan kulanka oo 3 saacadood qaatay uga hadlay dhalinta beesha hawiye ilaa uu tibaaxay in mushkiladda soomaaliya ay yihiin beesha hawiye taas ayay fadeexad weyn ku tahay isla markaasina wuxuu afkiisa ku qirayaa in beelweynta hawiye mushkiladda soomaaliya haysata ee uu dusha ka saarayo ma cadda sababta uu Roble u beegsaday beeshiisa ama beelweynta hawiye hase yeeshee waxaa loo macnayn karaa in inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ee ay ishayaan dowladda ay ka soo jeedaan beelweynta hawiye waxaase xusid mudan in khilaafka doorashada uusan ahayn mid u dhexeeya keliya dowladda iyo musharaxiinta balse ay sidoo kale qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sidoo kale aad isku hayaan Roble ayaa sidoo kale weeraray oo tuugo ku tilmaamay madaxweynayaashii hore ee dalka ee iminka u tartamaya xilka madaxweynaha isaga oo raaciyay in ay doonayaan inay dalka qalalaasi u horseedaan taas oo loo macnaynayo sheekh shariif waa tuug madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa tuug taasina cid ka yeelaysa ma laha ra'iisul wasaare Roble iminka aflagaadadii ugu dambeysay ayuu hawada usoo marsiiyey madaxdii hore ee asiga ka sharaf badneed ee iminka musharaxiinta ah hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyada oo muran xooggan iyo walwal uu dhaliyay go'aankii ay xukuumadda shaacisay ee ahaa in la qabanayo doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si kastaba ha ahaatee fariintan aflagaadada ah oo iminka hawada u soo mariyay beelweynta hawiye iyo madaxdii hore ee qaranka lama oga waxa ay ka dhihi doonaan dhinaca kale Xaliima Yarey oo bahdishay dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri dowlad aan xalana laga xukumin aan samaysano Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo hadal ka jeedisay shirka sanadka garsoorka 2021 oo maanta ka furmay Muqdisho ayaa sheegtay in aysan jirin hay'ad u xilsaarneed ilaalinta dastuurka guddoomiye Xaliime Yarey waxa ay sheegtay in dalka dhibaatooyin kala duwan uu soo maray ilaa markii dambe la diyaariyay dastuur qabyo ahay oo u baahan in la dhammaystiro shaqadaasina ay tahay midda ay qabanayso hay'adda u xilsaaran oo aan dhisnayn Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey waxay soo jeedisay in qadarin u baahan yahay dastuurka oo muddo lagu soo meel maray balse waxa ay farta ku tilmaamtay in aan laga maarmin dhismaha hay'adda qaadanaysa mas'uuliyadda oo kala qabanaysa marka uu muran yimaado dastuurka dalka waa qabyo balse waa in sidaas lagu qadariyaa haddii aan la ilaalinaynin waxa uu leeyahay horay uma soconayo hay'addii inoo ilaalin laheedna dastuurka ma jirto haykalkii kala hagi lahaa ee wax kala qaban lahaa haddii la waayo Soomaaliya meel uma socoto mindi mindi ku taaga ayaa lagu jiraa haddii aan haysan wax aan heshiis ku nahay ayay tiri Xaliime Yarey ayadoo sii hadlaysa waxa ay tiri dowlad goboleedyada dastuur ayay haystaan oo ay ku dhaqmayaan waana ku saxsan yihiin waxaa jira dastuur qaran ma isleeyihiin labada dastuur qoloba meel ayay u socotaa haddii aan meel wax wada dhigan meesha ciddii inoo ilaalin laheed aan wada samaysano waxa aan iminka ku jirnaa waa been qalad iyo dembi oday in uu wax xulo aniga kursigan iska leh in la ii xiro waaye waxa loo dagaalaa ee loo socdaa ma ahan in kursigaasi ummadda la dhigo ee waa in gooni laysku lahaysiiyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey ayaa soo jeedisay in la sameeyo hay'ad ilaalisa dastuurka si meesha looga saaro isqabqabsiga jira oo aysan jirin meel lala aado iyo cid awoodda u lahayd in ay xaliso
ugu dambeyntii Xaliima Yareey ayaa sheegtay in dalkaani uu u baahan yahay dowlad aan xalana laga xukumin. Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliima Yareey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu muran xooggan uu ka jiro doorashooyinka dalka oo aan weli heshiis lagu gaarin. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray Xaliima Yareey filla Soomaaliya uma wanaagsana, maadaama ay leedahay waxaan u baahannahay dowlad aan laga xukumaynin xerada xalane ee waxaan u baahannahay dowlad ay shacabka xukumayaan. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya kursiga mahadsanaad ee xildhibaannimo ayaa iminka madaxweyne Farmaajo waxa u soo diray Cali Jeeb ku jira oo ah guddoomiye ku xigeenka siyaasadda amniga ee gobolka Banaadir ayaa iminka wuxuu noqonayaa kursiga si weyn loogu dagaalamo hubruuris culus ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudugga ayaa laga dareemayaa diyaar garow nooc cusub ah oo ay wadaan musharaxiinta u tartamaya kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi laga soo doorto. Iyadoo doorashada dadban ee Soomaaliya 2022 weli la isku haysto, ayaa kursiga ku asteysan ee 147 waxaa ku loolamaya xildhibaan mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyay iyo musharaxa uu wato madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo haddana ah guddoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ama Cali Jeeb ku jira ay dadku ugu yeeraan. Xildhibaan Maxamed Salaad ayaa ilo ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen inuu magaalada ku diyaarsaday gaadiid iyo hub ay ka mid yihiin laba baabuur oo kuwa dagaalka ah, iyadoo ujeedku yahay ka hortagga doorasho boob ah oo madaxtooyada Soomaaliya wadato haddii la isku dayo in laga qabto halkaasi, isla markaasina isku dayaan madaxweyne Farmaajo tiimkiisa inuu booban in Maxamed Salaad uu halkaasi iska dhiciyo. Geesta kale waxaa la soo wariyay in guddoomiye ku xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Jeeb ku jira oo isna magaalada Dhuusamareeb geeyay 4 gawaari Land Cruiser ahi iyo qoryihii tignikada dagaalka oo lagu xiri lahaa oo ay weheliyaan qoryaha loo yaqaano boobayaasha oo aad u fara badan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa laga soo xigtay in kursiga xildhibaan ee ay ku loolamayaan Maxamed Salaad Cali Yare iyo Cabdi Naasir Geelle uu noqon doono mid si weyn loogu hardamo isagoo aan faahfaahin. Hardankaasi waxa uu yahay kursiga hobe 147 ayaa ka mid ah 19 kursi oo ay si weyn ugu loolamayaan siyaasiyiinta u kala safan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhamaanayo ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Laakiin waxaa tartankaani ku cusub in musharaxiinta qaarkood ay isku hub urursanayaan. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan kasta oo ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iminka waxa uu doonayaa in kharash kasta ha ku baxaayo halkaasi uu ka saaro. Maxamed Salaad ayaa ah nin 4 sano la soo dhaafayay madaxweyne Farmaajo si weyn u mucaaradayay, isla markaasina baraha bulshada arrimihiisa ku faaqidayay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka Maxamed Salaad wuxuu u diyaariyay Cali Jeeb ku jira, isla markaasina loolan adag ayaa halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kale, madaxweyne Guudlaawe oo la kulmay xubno ka tirsan dowladda iyo mucaaradka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Cali Guudlaawe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamadaasi la qaatay wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey, Jimcaale Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani qayb ka ahaa Cali Maxamed Geedi oo ka mid ahaa mucaaradka, isla markaasina ah musharax madaxweyne, sidoo kalena hore u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore dalka. Kulankani ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay xiisad xoogan ka taagan yihiin hannaanka doorashada oo lagu tilmaamay mid hal dhinac ahi. Waxa kale oo diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Kulankani ayaa imaanaya xilli oo dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle uu qayb ka noqday qorshe ay dowladda federaalka ku rabto doorasho aan loo dhammayn middaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay. Ra'iisul wasaaraha dalka xiisadda ka taagan hannaanka doorashada dalka ayaa ka sii dartay kadib markii dowladda federaalka oo taageero ka helaysa maamul goboleedyada galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday qabashada doorashada middaasi oo uu muran xooggan ilaa iminka ka taagan yahay. Dhinaca kale, wasiirka Gaashaandhigga oo la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka, wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu wehelinayo taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Cabaas Amiin ayaa waxay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga daliska ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Dhinacyadaasi waxay ka wada hadleen sidii dowladda Mareykanka ay u xoojin lahaayeen tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska danab iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay qorshaha dowladda Mareykanka ay ciidankeeda ugala baxayso Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka danab.
أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عد نقو عصوبتهاي مع السند.